hal mar qofka igu saliya toban jeer baa ilaahay ku saliyaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan garanayaa nin oday aho hadda waa dhintay, allah u naxariistay, neefta xanuunka la yidhaahdu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray neeftii, waa alla ka kaxeeyey. waxaan ku yidhi neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anu nin weyna neefta wuu qabay, muddo dan baa ilaahay ka kaxeeyey subxaana wa tacaala. neeftii maxaa ilaahay kaaga kaxeeyey? markaasuu gacanta soo qabtay, kaalaa kuu sheegayey adeera wuxuu yihi salaada maqrib markaan tukado ilaa salaada cisha inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, kun jeer baa nebiga ku saliyaa calayhi salaatu wasalaam. markaasaa ilaahuw neefta iga kaxee baan idhaahdaa, ilaahay neefta waa iga kaxeeyey. xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam abwaab khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. nebigu wuxuu yihi man salla calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra, hal mar qofka igu saliya toban jeer baa ilaahay ku saliyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. inaad marka maalintii boqol jeer, shan boqol, kun jeer intaad ku salin karta nebiga ku sali sal alayhi wasalaam. ninka sheekhi aad taqaanaan ee saalix almaqamisi la yidhaahdo faajka quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, fasirka ah, waadhigood waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay, markii dhakhtarkii caloosha laga dhaqlay dhakhtarkii baa la dhigay, markii sariirtii lasoo seexiyey qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara, marka ugu horeysa la qalo tuubooyinkiibaa caloosha ka soo qaadaya dhiigga iyo dheecaankii, isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay dumarkii mumridaadka ama narsiska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiig iyo wixii, dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddi waa dib loogu celinaya. wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waarka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay baa isoo agmartay, waxay tidhi salli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, baad rasuulka salligiisa badi nabiga aad ugu salli sal alayh wasalam. wallaahi markaa iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqadu iga soo raagay dhowr toban daqiiqo labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkii saas u sii deynayaan dheecaankii dhiiggii wixii baa wadaanba. marka qofba qofku ka sali badan yahay nabiga waa loo geynaya. hebel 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 rasuulka ilaahayow intaasoo jeer buu kugu soo saliyey baa la dhahaya salawatullahi wasalaamu calayh. soo ayaan darama ahaa afar labaatan saaco warkaaga la qaadinba oo nabigaada ku sali.